Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sahabat dan mewah bantu kaki cok tim episode 2 channel kaki kita wana nol nudin KL. Yes, seorta. Oh gak ada menti no seorta yang lakin perangkingan maah mitlu seorta. Abir kisa, wah khaldanya, wah nasih sanya. Perangkingan intan fafahin tisi wahul buku sabsin adin syegin. Halkan waha rali gilin buhu ubudira. My day wife at Risho in the building Falamina. Waha kulayah, I'm so sorry. Branki wuxuu yahay wiil mushaayeg wax walba mushaayeg laakiin waxa ku leeyahay amso soo idigana waa idig raali gelinaa dad badan oo waxa jira ayada la safan dadkaas waa idii xaal mari koob waxa idin dhoya raali noqon waa iska soo hormari no en no maxallaha cabsi cabsi okay hadda waxa jooga meel mool eh wax soo raadsaday branki waxa ku sameysan lahaa oo eh and like baby fake ilmaha boombalay ku dheelaan oo fake eh xamaashan ka soo raadsaday waxa ka damacsanahayna waa idinka faahfaahinaa ugu horeen inay cunugan raadin waayo oo fake eh logicu cunug fake eh ma raadinuna idinka baa la socotay keliya ma boombal yariisa raadiya kama boombal yariisa cunugan qaar too much way kan eh kan baraanka nooc kale taa lagu soo biyaa kan shaqan iskula laakiin laalaha nu soo dinay ku yari saraaja si ka oh my god ku yari isman hala kan had xoga waxa is dhahay oo fiican yahay sabta ah inuu gacmo u yala bakeelo waay laakiin dhigiis wixii sa taa ka jarjaro okay anu qane still laakiin blow le waa mukta wax badan inaa raadi waay maybe inaa wax fiican helo ugu horeen weligaa meel markaa tagtid waxa ugu horeeya ma la qaato yuna waxa arka hor malaya qaato waxaa la iska raaraadiya maybe waxaas wax ka fiican inaa heshid meeshaan wax iga soo cajibiyey ma lahan wax wey yaalaan laakiin waxa aan rabo ma yaalaan let's go meel kale ta aadin hadan walaalayaal oo saa meel u galaa waa u raadinaya waa ogaay meeshaan ugu dambeyn imaaday wey yaalaan ku bombalo oo laayg waxa yaalo oo gabdhe ah waana ahaata yariis ah waa macquulna ma aha asugeen hadda helaa beele ahaana kuwaano kale taa yaalaan si too much caad tawaata kale tkanna full set waana full set marab hal xabe bisa waa waadaal walaahi bilaahi talaa waqtina way ugu socdaa almiin waxaa rabaa intay gabdhaha u imaanin ina oo laayg ay ka gaarsada wixiina iska dhamaysto inuu time is running waxna ma helowi oh my god markaa wax isu maxaa markaa wax rajina samays wax walba ku toos bayn an ma jecel mugda anu wax mar hadaan miyesto waxaa jecla ismarkin adaha inaan ka helaa jecla wallahi ilaah yaakiin sometimes danta duuxaadka ku bareysa maxa sameynay wax walba xayiga daran waqtiga hadda mid xagga ah soo arkay oo full set ah inaa kaas la gato waa inuu anu waxaa diiduya laayg wax inaa gata hal mar a isticmaalo oo laayg khasaare camal aa arkoga yeerisuno aada wey kaas inaa iibsada maahan kaasaa iibsanayna waa duwanaa saxab taamisran gays ugu dambeen kanaa soo helay kanaa ugu macquulsan waxaa waaye laayg lacag gaaraysa 105 ringgit oo u dhigma 25 dollar camal waaye soo marka asila ugu macquulsan asile ma ka dhigi karnaa soo ujeeda video waxaa waaye kharash ay galayo come on guys like taa kii loobin okay like taa kii loobin okay soo kanaa gada hadda and then wax walba ana hadda idi fansiina let's go ugu dambeen meeshaasoo dhan ka imaaw hadda muhiimadda baraankiga ugu talagalay waa hadteertaa xoogaa faahfaahin hadda idinka siiyo bombal ahaan ama toygan aa soo gaday like waxaa rabaa inaan ka dhigo sida muscab oo kaleete inaa aan muscab ahaayo kadibna aad Risho aa uga dhigo kaleete sideenoo muscab iga dhacay and then asina bombal ahaan is not muscab mugtaha runa u tuuraa marka and then waxaa rabaa inaa reactionka taako aynu horta reactionka sababta hooyo waaye and then cunugeeda dhacay markay aragto like too much waaye waa ogaahay
marka hore videoga marka bilaabada soo aray kelinta ay ku hormarsiinay laakiin waqti waa soo filay already wax walba soo habay inaa joogsan ma wa sameena wa sameena wa dib ma laha deega arsana hataa dib ma laha laakiin wax walba soo diyaarsaday bombali waa soo kate wa soo diyaariya hadati wa ka imaada bombal meel aad dhigtay and then anu soo diyaar wa soo noqon sidee guri u geena waxa ilaahad ka fikir waa sidee bombala guri u geena hadii bombala aage sidee bombala musab u bedela and then musab bombala u dhiga bombala musab u dhiga sidee janis kaas a camera ku saxa ilaahad ka fikir waa sidee hadaat ilaahad waa isku calculator wax kasta maskaxdeed waa isku dhuftay wax kasta waa isku dhuftay wax kasta isku xisaabi ilaahad waxa ay soo bixay one thing horta fahmin waa is diyaarinaysa ino apar kadib waxaa laga yaabaa alxamdulilah si daraad camalaha jahanas fiican u helaa laba saac kadib ama hal saac kadib buu diginata imaanaya soo galabta markii la gaaro waxay samaynayaan mugta maalinta kooda luulyo ay isla wada samaynayoona soo intaysan imaanay ka hor fahmin uurid aad buu isii diyaarinaysa ayaa saas waa wax walba before ay isii diyaarisaan si hadhow on time uu noqdo after that jahanas fiican ma jiso ba inta isdiyaarinayso waxaa ka dhigaa like beno sheega waxaa dhaha gudiga hol jooga fahmin soo saar laakiin markasta anaa soo saari jiray waxaa dhaha like dhib malaha cudur daar mooyna waxaa ugu sheekeynaya inay gudiga hoos soo saarto oo aan jirin marka ayada eber soo noqotana intaasna intay maqanta kaamiradii wixii waa diyaarsanaa wanuu maantanan soo fikiray ilaa hadda ogaan lahayd wallahi fikir fiicanahay warabbuu kacab maantan soo fikiray yes arin been sheeg intay maqantaa ka faa'iidayso mar aniga wax fiican in sameyno camal oo fikiraa qofteeda ka xanaa jir waa like inaa si khoslamaa come on kan geedkan aad u jeediin soo bombalaas dhexda karaba after that hal mar markaa isticmaalo haddaad waxa ku fikiri like in qof aad siiyo oo hadiyada uu dhigo like gift camal sababtee bombalaa hal mar isticmaale maraa ku tuuraa kadib markaa tuuro halaaba mugta muusuquwa and then ilmaha ani aqaano like qof ka mid ah inaa siiyo like gift aa ugu diro ya kuwi inta joogaan waaya ya ugu dambeen hoos intagtaa tirisha waxaa hudiya hoos joogaanaan ay oo bambeene ana waxaa iska dhigi like qof oo musqusku jira camal aan iska dhigi hataa soo baxay hadda waxa waa waqti ugu fiican waqti badan maa istifaafahayn dheeraadana baxaymaa halkaa mar intay ay taala halkaana xagga ay taala no waxaan one time leewa hal mar leewa taas horta mala arkaya tanna geedkan meesha yaala ku qarsan bombalahana waa kana sheekada saana muqona mujeda intaan yarista xataa madax mujeda baalawa Thank you.
Aku diminta, aku mesti tahu kan, Fred, aku.